waa soo dhaweynaynaa dowladdana aad iyo aad baa ugu hambalyaynaa sida wanaagsan ee usoo magacowday. anigu waa maxamuud axmed maxamuud, waxaan salaamayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalkaba. waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa wasiirada cusub ee mudoortay Siciid Cabdulaahi Dani. bismi illahi raxmaan raxiim. magacaygu waa maxamed muslim daahir samadoonawaare. runtii haddaan ka hadlo ra'yigeygana ka dhiibto golaha cusub ee wasiirada ama xukuumadda uu soo dhisay mudane Siciid Cabdulaahi Dani, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa haddaan nahay bulsho weynta reer Puntland. waxaana leenahay golaha wasiirada ee cusub runtii waxaa la siiyey fursad, maadaama ay u badan yihiin dhallinyaro, maadaama ay yihiin rag siyaasadda iyo saaxadda ee siyaasaddaba ku cusub. waxaan leenahay waxaa idiin furan fursad aad dalkiina iyo dadkiina ugu adeegi kartaan. waxaa la yidhahdaa Khayriye Saalax, waxaana jooga magaalada Boosaaso. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasiiradii maantay la doortay oo soo dooray madaxweyneheenna. maasha allah. magacaygu waa Muxiyuddiin Maxamed Cabdulle oo ka mid ah dhallinyarada reer Booso. haddii aad fikirkayga ka dhiibto xukuumadda cusub ee soo dhisay mudane Siciid Cabdulaahi Dani, runtii wax horta waa ka hor dhicmayn, waa soo dhaweynaynaa. waxaan ka rajaynaynaa in mataqaanaa ay noqdaan kuwa lagu baraaro oo shaqadooda loo doortay si fiican uga soo baxa. hal qodob baan rabaa inaa fikirkayga ku darsado, kaasoo ah maxaa keenay in wasaaradu badan yihiin 11 wasiir, 11 wasiir ku-xigeen, 9 wasiir dowle. waxaa keenaya runtii shacabka oo ama si guud reer Puntland, waayo reer Puntland reer kasta waxa uu rabaa in wasiir la siiyo, wasiir ku-xigeen ama wasiir dowle. waraxmatullaahi wabarakaatu. magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Yuusuf, jooga magaalada Boosaaso. aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa wasiirada cusub. waxaan leeyahay xilkiina Allah idin fududeeyo, dalkiina iyo dadkiinana u shaqeeya. madaxweynahana waa ku faraxsanahay fakarku qaatay iyo sida uu shaqeeya. aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. magacaygu waa Ayaan Saalax Cabdisalaam, waxaan ka mid ah bulshoweynta reer Boosaasood. waan soo dhaweynaynaa xukuumadda. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. anoo ah Saleebaan Cabdicali, ku sugan magaalada Boosaaso. waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa xukuumadda cusub oo wasiiradii oo xalay lasoo magacaabay sida sharafta leh. waxaana laga sugayaa mas-uuliyad baa saaran wasiirada ah. mas-uuliyadda saaran waa mas-uuliyadda Puntland iyo waxqabadkeeda iyo inay kor ugu sii qaadaan meesha